ururka Soomaalida taxileyda ee Ingiriiska gaar ahaan magaalada London ee loo yaqaan Somali Taxi Pass Association London ayaa waxay deeqrashna gaarsiin iyagoo kaashanaya Stark Corporation dad danyaro ku dhaqan xaafada xeer ee magaalada Hargeysa dadkaasi ayaa uga warbixiyay dareenkooda ku cabiray Stark TV oo qayb ka ahaa deeqdaasi magacaygu waa Maryan Nuur Meel waxaan ka gudoonay ururkan deeqdan la soo gaarsiiyeen iyaga Ilaahay baan u mahadnaqaan magacaygu waa Roodo Sheekh waxaan ka gudoonaa in aramta ay noo keenay dadkaasi muwaadiniinta Ilaahay ka jisaayse halkay nooga soo saareen wax khair qabay Ilaahay ha u dhigo khair Cabdi Qadir Saleeban wad mahadsantiin waxaan ka gudoonaa jisaa Allah khair arte aad mahadsantiin deeqda raashinkeed waan ka mahadnaqaan noo keenay tan iga gudoonay aniga gudoonay deeqda yana asmaan qayre waan salaamna salaan iyo hambalyaan idii soo direnaa oo idii soo duceynaa wax halkii ka soo saartayna wax bar kale waan idii ka gudoonay deeqdan nasiiseen iida caalmiir deeqda in soo gaarsiyeen waan ka gudoonay mud cali ha Allah ka jisaa si yuun si yuun weyn dirkiyeen Allah idin dirkiyo dheefi akhraba dheefi akhraba Allah idin dirkiyo ururkan Somali Taxi Brothers Association London ayaa xaruntooda fadhi ku tahay carriga Ingiriiska gaar ahaan magaalada London Maxamed Somali Television ka caalamiga Star TV Hargeysa